waxaa soo gaaray isbitaalka guud ee magaalada Las Anod gaaray ambalaas iyo dawo ay ugu talagashay wasaaradda caafimaadku munaasabadii lagu wareejinayay gaariga ambalaaska oo ka soo qayb galeen maamulka heer gobol iyo heer degmo mas'uuliyiinta caafimaadka qaar ka mid ah uqaash iyo xagaradka iyo waliba baahda caafimaadka gobolka Sool ayaa lagu qabtay xarunta isbitaalka guud ee magaalada Las Anod goorena waxa ka hadlay mas'uuliyiinta caafimaadka oo runtii ka waramay baahida caafimaadku u qabay ambalaaskan waxaan soo heli karaa inaan dabaanta weydiin keenay especially ambulance-ka horta gaar ahaan waxa uu siiyey madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waa inoogu deeqay dawooyinkan aad arka saaro wasaaradda caafimaadka ay kaga shaqaysay inaanu hay-adahaas aanu ka helno marka aad iyo aad baan idinku mahadinayaa ka qayb qaadashada hawshan waxaan rajaynayaa in si fiican loogu shaqeeyo dadkuna aad iyo aad ha noogu samreyn xagga caafimaad ahaan waa tii madaxweynaha hortiisa wasiirku ka cadeeyey in bisha sagaalaad diyaalaydno hay-addii iyo waxqabadkiiba imaanayaan galay munaasabadan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu marka ugu horeysa ambalaasta iyo dawada la keenay cusbitaalka annagoo ku hadlayna afka shacabka gobolka Sool ama degmada Las Anod waanu soo dhaweynaynaa salaanka bacdi waa idka gudoonay ishidoo waa kaa gudoonay deeqdii aad keentay ee gaadhigii iyo daawadii waa kaa gudoonay oo intii ay yimaadeen wasaaradda isbeddel ballaaran oo ka dhacay aad iyo aad baan u soo dhaweynaa waana u hambalyeynaa sida sida wasiirku ugu mashquulsan yahay arrimaha caafimaadka ee dalka aad iyo aad baan wasiirka ugu hambalyeynayaa dalkoo dhan waxaa laga dareemay isbeddel ballaaran wasaaradda caafimaadka intuu yimi wasiirka caafimaadku intii uu dalka yimi isku duwaa caafimaadka ee gobolka Sool oo ah dhakhtar khabiir ah oo weyn uma mahadcelinayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka jamhuuriyadda Soomaaliland dr salmaan ciise axmed gletosiyo oo uu noqday wasiirkii koowaad ee ugu deeqa wasaaradda caafimaadka gobolka Sool ama ambalaaska isbitaalka Las Anod ambalaas casriyeysan qalab casriya ku wata way jiraan qolyaha mucaaradu hadla qolyaha mucaaradka waxaanu leenahay qolyaha mucaaradka waxaanu leenahay war waxaad ka hadashaan waa danta qofka mucaaradka ahi waxa weeye waa toosii laakiin tiinu toosin mahay waa tii duminta ahay waxaan jeclaan lahaa inaan halkan meesha isru soo mariyo guddoomiyaha baarlamaanka ciro ciroy 10 sannadood baad ku fadhidaa kursiga 5 sannadood waa lagu kudhi sannadkan iyo barkan dambe kudhinta adiga dambe way kugu tahay waxa weeyaan waxaan sawiro u dhicin Soomaaliland qof isagu mucaarad ah xukuumaddiina ka tirsan golihii baarlamaankana ah guddoomiyaha ama isbeekarka gobolka jamhuuriyaddana ah gabagabadiina waxaa si wada jira uga hadlay maayarka degmada Las Anod Cismaan Saleemaan Jaamac iyo weliba guddoomiyaha gobolka Sool mudane Yaasiin Maxamed Shide Yaasiin Agas oo isagu sheegay in baahi u ballaaran uu qabay cisbitaalku gaarigan ambalaaska iyo weliba dawadan uu soo gaarsiiyey madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland alaabtan inala taagan ee dantamiska iyo dawada waa horumarkii aynu wasaaradda caafimaad ka filinay intii wasiirka cusub yimi culays badan oo aynu jabaynay inaga yaraaday way hordhac u taan dareemaya taa markaan ka gudbo halkaa dawo aad u fara badan baa taalla gaara inoo taagan dawadaas dadkii loogu talagalay xaggaa dhoshaan waxaynu mahadnaqaynaa isduwaha iyo wasiirka caafimaadka labadaba iyo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo uu isduwa inoo sheegay in uu soo dhiibay madaxweynuhu ambalaaskan sida ka wareysayna maalintii dhawaysay madaxweynuhu inoo joogay waxa uu wasiirku inoo cadeeyey inuu hal ambalaasna soo wado isduwuhu ambalaaskii labaadna uu inoo imanayo bisha sagaalaad haddii lahay ka dhigo marka khayr badan baynu rajaynaynaa waxay la tahay cisbitaalkii hawshiisa markaynu ka wada hadalla soomaalida tidhaahda hadalka barna madal baa lala tagaa barna meel baydsan baa lala tagaa wixii madal aan iska odhanaynaa waxa weeye cisbitaalku maanta waa fiican yahay laakiin wuxuu u baahan yahay dirdirgelin fara badan buu u baahan yahay haddii lahay ka dhigo marka wasiirkana hore waanu soo aragnay waxaanu ii ballan qaaday inuu keenayo 3 dhakhtar bisha sagaalaad haddii lahay ka dhigo ta hay-adaha dowladda ay nagu ballan qaaday sambal show in ay cisbitaalka bisha sagaalaad ku maalgelinayso lacag gaaraysa 2,500,000 tan iyo intii la magacaabay wasiirka wasaaradda caafimaadka mudane Saleemaan Ciise Xagle Toosiye
ayuu isbitaalka gudaha magaalada Laascaanood ka soo kabanaya dib u dhici ku dhacay maaha markii ugu horeysay ee ay soo gaaro adeegyo lagu talagalay baahida isbitaalkan wax lagaga qabto waxana dhawaan laga hirgeliyay duuleedka isbitaalka gudaha magaalada Laascaanood maxaa caafimaad oo hirgelisay wasaaradda caafimaadka jamhuuriyadda Soomaaliland wa barxad Cumar Axmed telefishinka qaranka Soomaaliland Laascaanood